soo dhawaada saaxib biyaal jimco wanaagsan meel walbo o aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka warbixino badan oo dhanka sirdoonka ayaan eegi doonnaa kuuriyada waqooyi tijaabada gantaalka qaaradaa isaga kala gudba ee maanta ay samaysay weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamada maraykanka ee gudaha dalka suuriya iyo qodobo kale oo muhiima ayaan qaybtan ku falanqaynaya soo dhowaada mar kale jimco wanaagsan ayaan ku leeyahay maanta oo kale aynu badinno xuska allah subxaanah wa tacaala oo ina abuuray iyo nebigeena moxamed nabadgelyo naxriis korkiisaaate aad baad u mahadsan tahay waxaan ku hormari doonaa laakiin macluumaadka ku saabsan marinka khasa dhacda aad u xanuun badan ayaa xalay ka dhacday wasaaradda arrimaha gudaha ee marinka khaza ayaa shaacisay inay geeriyoodeen dhammaan dadkii ku sugnaa dhisma dad rayad ay degganaayeen oo ku yaala ee dhulka falastiiniyiinta gaar ahaan xirada qaxootiga ee jabaaliya loo yaqaano xeradan waxay ku taalaa waqooyiga marinka khaza waaxda gurmadka deg dega ayaa waxay sheegeen in dhismahaasi laga soo saaray kow iyo labaatan ruux oo la sheegay inay ku geeriyoodeen guud ahaan dhismahaasi dabka qabsaday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda falastiiniyinta afhayeen u hadlay oo ciyaad albomis lagu magacaabo ayaa sheegay in uu xaqiijinayo in dadaal badan la sameeyey shaqaalaha rayidkana ay soo gebagabeeyeen inay bakhtiyaan dabkii ka kacay dhismahani ku yaala dhanka waqooyi xerada aljabaaliya lagu magacaabo ee dhulka falastiiniyiinta baaritaana ayaa soconaya laakiin waxaa lagu warramayaa in qayb gaas lagu keediyey ay u badan tahay inuu ka bilowday dabkan oo taa taa dabkan da amblaska, ka kacay dhismahan kaasi oo sababay dhammaan dadkii ku noolaa inay halkaasi a ku geeriyoodaan mas-uuliyiinta falastiiniyiinta ayaana sheegay in ugu dambeyn lagu guulaystay in dabka la gebagabeeyo laakiin dadka geeriyooda ee ku jiraan xitaa caruur agaasimaha guud ee qaybta ambalaska ee cisbitaalka induneisiyan ooaa mid gaar loo leeyahay oo ku yaalla ee jabayliya oo lagu magacaabo saalax abuleyla ayaa shaaca ka qaaday in labaatan ruux waxyeello kala duwan soo gaartay in la gaarsiiyo cisbitaalkooda kuwaas oo markii dambe geeriyooday waxaana qaarkood la sheegay inay isku qoys ay ahaayeen dadka geeriyoodayna waxaa ku jira toddoba ruux oo carruur ah waxyaabaha ka soo kordha macluumaadyadeenna kale ayaan ku ogaan doonnaa insha allah warbixinada dhanka sirdoonka intaanan eegin kuuriyada waqooyi maanta waxay samaysay mar kale inay ka jawaabtay kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maraykanka kuuriyada koonfureed iyo sidoo kale jabaan maanta oo jimcaha kuuriyada waqooyi ayaa la sheegay in ay tijaabisay gantaalka qaaradaha isaga kala gudba waxaana lagu warramayaa in ay arrintan ay timid saacado un ka hor markii kuuriyada waqooyi sidaani oo kale gantaalla ay ku garaacday xeebaha dalka jabaan dowladda mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in arintan ay la socdaan arintan waxay ku soo aaday saacaduun kadib markii ay kulmeen madaxweynayaasha maraykanka ra-iisul wasaaraha jabaan iyo sidoo kale madaxweynaha kuuriyada koonfureet kulankaas oo la sheegay in looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa tijaabooyinka is-dabajooga oo kuuriyada waqooyi ay sameynayso jawaabta kuuriyada waqooyi mar walba oo dhoolatus militeri la sameeya ama go-aan ay soo saareen saddexdaani dowladoodna waxay noqotaa tijaabo gantaal gantaalka qaaradaha isaga kala gudba ee tijaabada ay ku samaysa kuuriyada waqooyina waxaa la sheegay in dhulka maraykanka xitaa uu gaari karayo ma jira macluumaadyo kale oo dheeraada sidoo kale xukuumadda biyongyan kama aysan hadlin arintan laakiin wasaaradaha gaashaandhigga ee kuuriyada koonfureed iyo jabaan ayaa walaa xoogan arintan ka muujinaya waxaanaay ku qeexeen gantaalkan in uu yahay mid barbar socdaa tijaabooyinka kale ee hubka neuklerka oo kuuriyada waqooyi muddooyinkii igu dambeeye la hadalhayay inay samaynayso sida ayaad u aragtaa macluumaadkan qaybtoosta aragtidaada ku reeb aad baad u mahadsan tahay markaana ayn eegno warbixinnada dhanka sirdoonka inta aanan eegin xogta dheeraadkaee sirdoonka turkiga ay ka bixiyeen weerarkii magaalada istanbul xubnaha la xiray iyo sidoo kale macluumaadka cusub oo ay bixisay gabadhii gacanta lagu dhiga aynu ku hormarno warbixin kale oo sirdoon wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda ruushka ayaa markii ugu horreysa baahisay macluumaadka ku saabsan mar kale inay kulan gaar ahaaneed ay yeelan doonaan taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda maraykanka iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka ee dawladda ruushka agaasimaha guud a hey-adda c aied ee dalka mareykanka william banes ayaa dhiggiisa dalka raashka sergey nariyeshkin waxa uu kula kulmay magaalada ankare ee caasimada dalka turkiga kulankaas oo ahaa mid diiradda lagu saaray guud ahaan dagaalada yukrein ka dhacaya iyo isfahamka dhanka diblomaasiyadeed ee labada dawladood inkastoo si cad aana loo sheegin natiijo rasmi oo ku aadan kulankii ka dhacay magaalada ankara oo taliyaasha sirdoonka ay yeesheen haddana wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda ruushka ayaa si cad u sheegtay in kulanka soo socda oo taliyaasha sirdoonka ay yeelanayaan uu ka dhacayo magaalada kaahira ee caasimada dalka masar waxaana la sheegay in looga hadli doono arrimo dhowra kulankan waxaa la qorsheeyey inuu dhaco sagaal iyo labaatanka bishaan aynu ku guda jirno ilaa lixda bisha diseembar ee soo socota sida xogta aan ku helino تلفزيون كالجزيرة وحبا هنا يا معلومات كقصاب سن ان وزارة دا ارماد بادي الدولة دا يا جسي ان روشكا مرنوة وصندونين إن, ان لجرى علاقات كالديبلوماسية دي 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 الدولة دا يكالا دحية دولة دا لكن تاسع ايدي عدون تهدي حكومة واشنطن ايقو انسطو ان قبيهان بل لجوجي علاقات كالديبلوماسية دي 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 الدولة دا يكالا دحية دولة الروش كا wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda ruushka sergey rayabkof ayaa u sheegay telefishin laga leeyahay dalka ruushka in kulanka labada hay-adood ee sirdoon u dhexeeya diiradda lagu saari doono dhammaystirka iyo ahmiyadda waxyaabihii looga hadlay kulankii ka dhacay magaalada ankare ee caasimadda dalka turkiga rayabkof waxaa kaleo uu sheegay in labada dawladood ay doonayaan in ay arrimo dhowra ay ka wada shaqeeyaan kulankan wuxuu kusoo beegmayaa xilli aad loo hadalhayo inay jiraan isfaham hoose oo maraykanka iyo ruushka ah taasoo ku salaysan sidii dagaalka yukrein ka dhacaya loo soo gabagabayn lahaa aqalka cad ee dowladda maraykanka ayaa sheegay kulankii ka dhacay magaalada ankara keliya in taliya hay-adda sirdoonka ee ruushka lagu wargeliyey khatarta ka dhalan karaysa haddii ruushka uu isticmaalo hubka neukleerka faylkaasina uu noqon doono mid maraykanka gabiyahaanba aanu laabin kulammada ay yeelanayaan hay-adaha sirdoonka ee labada dawladood ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey aad dhif iyo naadir u ahaa kulanka ka dhacaya magaalada caasimaddu ah dalka masar ee kaahirana waxaa la filayaa inay ka soo baxaan natiijooyin labada dawladood ay danaynayaan waxaa halkaasi ka cad marka kulankii ka dhacay magaalada ankara ee caasimadda dalka turkiga in waxyaabo badan aan la isku fahmin taasi oo qasab ay noqotay in loola noqdo madaxweynayaasha labada dawladood ee baidon iyo buutin waxyaaba kale ayaa laga yaabaa iyo shuruudo kale inay labadaani taliya haddana mar kale isku soo hadal qaadaan kulanka ka dhacaya magaalada kaahire ayaana la filayaa in natiijo labada dawladood ay ku qancaan laga soo saaro waxyaabaha ka soo kordha macluumaadyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa insha allah hay-adda sirdoon ee dowladda turkiga ayaa mar kale baahisay macluumaad ku saabsan waraysi laga qaaday gabadhii gacanta lagu dhigay ee la sheegay inay ka dambaysay qarixii ka dhacay fagaaraha istiglaal ee magaalada istanbul ee dalka turkiga gabadhan oo asal ahaan ka soo jeeda dalka suuriya oo saddex iyo labaatan sana jira ayaa la sheegay kadib markii waraysi lala yeeshay in ay bixisay xogta ku saabsan in kahor qaraxa inta aysan ka samaynin fagaarahaasi in laba jeer ay qiimeyn e halkaasi ay kusoo samaysay axlaam bashiir oo saddex iyo labaatan sanna jir a kana soo jeeda dalka suuriya ayaa xogta kale oo ay bixisay waxay sheegtay in laba jeer ay samaysay howlo kormeer iyo sahmin a oo ay ka samaysay fagaaraha tagsiim kahor inta qaraxa aysan fulin waxaa kaloo intaas ku dartay inay jiraan laba ruux oo kale oo ay ku kulmeen magaalada istanbul kuwaasoo qaraxa usoo dhiibay magacyadooda yaasir iyo bilaal xasanyakukala sheegtay kuwaaso usoo dhiibay wayaabaha qarxa waaana sheegtay inay kula doodeen in waajib kale uu saaranyahay axlaam ayaana kadib gaartay goobta qaraxa u ka dhaca waaanku faiisatay kursiga halkaasoo boorsadii akaga tagtay kadibna fagaaraha taqsiim qaraxaas ayaa ka dhacay dhinaca kalena wakaaladda wararka anaadol ee dowladda turkiga ayaa baahinaysa macluumaadka ku saabsan in hay-adaha sirdoonka ee dowladda turkiga ay soo xidreen toddoba iyo toban ruux oo kale oo la tuhmayo inay qayb ee ka ahaayeen qaraxii ka dhacay fagaaraha staglaal ama taksiim ee magaalada istanbul mas-uuliyiinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday in xubnahaani maanta ay ka soo muuqan doonaan maxkamad ku taalla magaalada istanbul gabadhan ayaana la sheegay in baaritaana dheer kadib lagu ogaaday in ay jiraan qaraxyo kale oo kooxda b kk ay qorsheynayeen inay ka fuliyaan gudaha dalka turkiga gaar ahaan magaalada istanbul dowladda turkiga ayaa bilowgii howlgalkeeda waxay soo xirtay afartan iyo sagaal ruux waxaa kaloo lagu warramayaa in iminka dowladda turkiga ay xirta toddoba iyo toban kale oo la tuhmayo inay qayb ay ka ahaayeen qaraxyadii ka dhacay magaalada istanbul ee dalka turkiga waxyaabaha kasoo kordha macluumaadyadeenna kale ayaan ku ogaandoonnaa inshaallah dowladda libiya ayaa si adag waxay kaga hadashay go'aankii wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda griega uu ku tagay magaalada bankazi shalay oo khamiis ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda griegga nikos dendais ayaa magaaladaasi kula kulmay jenaraal khaliif al xaftar jenaraalka howlgabka ah ee ciidankiisa ay ku xoogan yihiin weli dhanka bari ee magaalada bankazi ee dalkaasi libiya waxaana dawladda ishaacay ka qaaday in uu ka soo degi waayo magaalada triboli inay dhaawacayso madax banaanida dowladda caalamkau aqoonsan yahay ee fadhigeedau yahay magaalada triboli ee caasimadda dalka libiya waxaana dowladda griigga laga dalbaday inay arintan raaligelinay ka bixiso sidoo kalena waxaa loo yidhay safiirka griiga u fadhiya magaalada triboli si arimahani wax looga weydiiyowarrka kimnayadlasr qoraal ka soo baxay taliska ciidamada ammaanka ee dowladda maraykanka ayaa lagu sheegay in weerar lagu qaaday saldhig ay ciidamada isbahaysiga ay leeyihiin oo ku yaalla dhanka waqooyi bari dalka suuriya weerarkaasi lama sheegin wax khasaare oo ka dhashay laakiin waxaa la weeraray aagga cagaaran halka loo yaqaano oo ah saldhig ay ciidamada maraykanka iyo kuwa isbahaysigaba ay ku leeyihiin waqooyi bari dalkaasi syriya sudaan wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in soddon ruux la dhaawacay kadib markii ay isku dhaceen iyaga iyo ciidanka booliiska hayadaha caafimaadka ee dowladda sudan ayaa sheegaya soddonkaani ruux oo banaanbaxyaal ahaa in la dhaawacay maalintii shalay kadib markay isku dhaceen iyaga iyo ciidanka booliiska xilli bannaanbaxay ka, ka dhigayeen magaalada caasimada ah ee kartuum dadka deegaanka ayaa lagu warramayaa in weli banaanbaxyo kala duwan ay dhigayaan ciidanka booliiska ee magaalada kartuum ku suganna waxaa la sheegay sunta dadka ka ilmaysiisa inay u adeegsanayaan siday usoo gabagabayn lahayeen banaanbaxyada ka dhacaya deegaanka bahri oo ah deegaan ku yaalla waqooyiga magaalada kartuum ee caasimadda dalkaasi suudan ra-iisul wasaaraha dawladda jaban waxa uu kulan dhanka ammaanka la xidhiidra ula yeeshay madaxweynaha dawladda shiinaha shi jimpiin fom yokoshidha ayaa waxaa la sheegay inuu madaxweynaha dowladda shinaha shi jimpin uu u sheegay walaaca xukuumadda jaban ay ka qabto ammaanka dhanka gobolka ah gaar ahaana deegaanada dhaca biyaha dhanka koonfureed ee dalka jhina iyo arrinta la xidhiirta jasiiradda taiwan coshidho ayaa shaaca ka qaaday e in si weyn ay uga walaacsanyihiin dhqhaaaqyadadhanka militarigah iyo in si weyn heegan loo geliyay ciidamada ammaankaeedowlada siinahasabab l iiia xasilooni darada laga baqayo in kadhadadgada jaiirada taiwan ku xeean sidoo kale raisl wasaaraha dowlada jabaan ayaa waxa uu la wadaagay madaxweynaha dowlada shiinaha walaaca ay ka qabaan marwalba goaanada kuuriyada wqooyi ee gantaalada blasti a ku tijaabinayso gaar ahaana kuwa kusoo dhaca meelahaudhow xeebaha dowlada jabaan falankayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka qaybtan waa naga intaa mar kale jimco wanaagsan qaybtooose aragtidaada ku reb haa hilmaamin laaga in aad saarta muuqaalka mar haddii aad halkan soo gaadhay qaybtan mid lamid intaan ku kulmi doono nabadgelyo